halkan waa warbaahinta city waxaan ahay umar guux waa 10ka bisha 4aad ee abril sanad 2022 waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dunida oo xiliyadan oo kale aad si toos ah ula socotaan warbaahinta city qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya guddigii loo xilsaaray dilka allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada hodan oo maanta ku wareejiyay kiiska galgacwadeedkaasi xeer laalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar gelle oo markii shanaad noqday madaxweynaha waddankaasi xilli madaxda soomaalida ee ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyana uu hambalyeeyey sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan barnaamijka dunida aan ku soo qaadan doonnaa 927 oo raashin ah looguna talagalay in loo qiibiyo in ka badan 10,000 oo qof oo soomaali ah ayaa lagu wareejiyey dowladda soomaaliya waxa ay ka timid dowladda sacuudi carabiya dadka ku nool deegaan hoostaga degmada gaalkacyina waxa ay ku soo warramayaan in xaalad nololeed ay soo wajahday caalamka waxaan idin haynaa dowladaha ugaanda iyo sidoo kale masar oo wada galay heshiis xilli xiisad ay ka dhexayso dowladaha itoobiya iyo sidoo kale masar taasi oo ay keentay biyoxireenka ama biyomareenka itoobiya ay sheegayso inay dhismo ku samaynayso wararkii ciyaaraha city ayaa gurigeeda lagu garaacay liverpool iyo aston villana xilligan ayay socotaa natiijooyinka ka soo kala baxa sidoo kale ciyaar weyn ayaa la liigaha ka dhici doonta oo u dhexaysa barcelona iyo real madrid mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku bilaabaynaa guddigii loo xilsaaray dilka allah u naxariistay guddoomiyihii degmada hodan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa soo saaray baaritaano hordhac ah waxaana guddoomiye u ah guddigan wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya xasan xundubey jimcaale waxa uu sheegay in baaritaanada ay sameeyeen ay ahaayeen baaritaano dowladda soomaaliya ay u xilsaartay guddigan loona baahnaa in waxyaabo badan ay ku soo bandhigaan guddoomiyaha degmada hodan allah u naxariistay cabdixakiin dhegajoon ayaa ku geeriyooday israsaaseen dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya xasan xundubey jimcaale guddoomiyaha guddigan baaritaanka loo xilsaaray ayaa sheegay in kiiska ay ku wareejiyeen xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida faylkii waxaan ku wareejinay xeerlaaliyaha waxaa maxkamadda arrinta ku shaqadalay u gudubtay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono garsoorku shaqadiisa isagaa qabsanaya laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay isagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay baarayaashuna habeen iyo maalino ayagu uma kala kicin waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan xundubey jimcaale oo ka hadlayay kiiskaasi loo saaray guddigaas uu guddoomiyaha u yahay markana jabuuti waxaa ka dhacday doorasho waxaana dadka ay iyagu codbixintu dhiibteen ama codadku dhiibtay ay codadkooda ka dhiibteen ilaa iyo 500 goobood oo markaasi ka mid a waddankaasi jabuuti ismaaciil cumar gelle ayaa ku guuleystay doorashada waddankaasi oo noqday mar shanaad madaxweynihii waddankaasi waxa uu hambalyeeyey madaxda soomaalida oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxda maamul goboleedyada qaar sida madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa sheegay in mar shanaad uu ku guuleystay madaxweynaha jabuuti xilka madaxweynaha ee waddankaasi jabuuti waxaana uu ugu hambalyeeyey inuu ilaah u fududeeyo xilkaasi loo idmaday oo gebi ahaanba shacabka jabuuti ay iyagu codkooda ka dhibteen doorashadii halkaasi ka dhacday waxaana uu mar shanaad noqonayaa madaxweynaha waddankaasi iminkana magaalada gaalkacyo gaar ahaan deegaan hoostaga magaaladaasi laguna magacaabo deegaanka lukadabo oo isagu ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada gaalkacyo laga soo sheegayaa in ay ka jirto xaalad biyo la-aan oo soo wajahday dadka halkaasi ku dhaqan qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xilligan deegaanka aysan ku haysan biyo taasi oo ay baaq ugu direen dhammaan dowladda federaalka soomaaliya kuwa maamulka galmudug iyo kuwa deegaanka gaar ahaanna kuwa magaalada gaalkacyo si ay halkaasi biyaha u gaarsiiyaan
waxay sheegeen in markii hore booyado biyo ay ku geysi jireen booyadiina laga qaadin jiray $60 ilaa $70 inta u dhaxeysa hase yeeshee hadda ay cagacagaynayso $100 ilaa $110 ayna aboodin waxaana fariintaasi ay ula wadaageen gudaha bulshada Soomaaliyeed inta fariintooda ay gaarayso maamo kamid ah hooyooyinka halkaas ku sugan ayaa fariintan urbaynta la wadaagtay xaaladan jirtaa waa u jeedaan xaalad qarsoon maahan ilaahay baa mahad iska leh meeshaan oon iyo abaar baa ka jira hooyooyinka degmada aanu ka mid ahay markeeda kale gabar agoon leeyahay hooyooyinka ka mid ahaan ahay waxaan codsanaynaa biyo in la kala soo gaaro meeshaan abaar foolxun baa ka jirta taabac la'aan baa ka jirta lacag la'aan baa ka jirta nur la'aan baa ka jirta dad iyo dunyo waa la isku cakiran yahay waxaan ka codsanaynaa gobolka degmada iyo galmudug inay isag dhibaatadan ay u jeedaan in nala kala soo dagaalamo waa mid ka mid ah habeenka ku dhaqan gudaha deegaanka Lukadabo oo markaasi hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee xarunta gobolka Mudug aan iraade markan waxaan dib ugu soo laabanaynaa oo aan eegaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dawladda boqortooyada Saudi Arabia ayaa dawladda Soomaaliya waxay ku wareejisay raashin loogu talagalay in lagu garab istaago dadka aanan haysan waxyaabo ay ku afuraan oo xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la wareegay gargaarkan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana ay gaaraysaa 927 oo raashin ah looguna talagalay in loo qaybiyo in ka badan 10,000 oo shakhsi Soomaali ah oo dadka aanan wax haysanina Cabdishukur Cabdullaahi Axmed Shaasha ayaa warbixintan eegaya 927 oo raashin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo in ka badan 10,000 oo Soomaali ah ayay boqortooyada Saudi Arabia maanta ku wareejisay dawladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Qadiija Maxamed Diiriye ayaa sharaxaysa raashinkan iyo cidda loo qaybinayo waxay ka kooban tahay bur bariis sonkor saliid baasto timir iyo digir tirada dadka raashinkan loogu talagalayna waa 10,000 iyo 300 oo qoys intiisa badan waxaan gaarsiin doonaa haddii Allaha awood la ogolaado dadkii ay saameysay abaaraha cunto yarida iyo biyo la'aanta ku dhacday safiirka dalka Sacuudiga ee Soomaaliya oo raashinkan wareejiyay ayaa ka hadlay madasha Soomaaliya marka loo fiiriyo Sacuudiga waxay kaga taalaa qalbiga kaalmadana waa mid iska yar oo aan badnayn mar walbana waan garab taagannahay wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Cabdulfataax Qaasim oo goobjoog ka ahaa madashii raashinkan lagu wareejinayay ayaa qudhiisa yiri wahada almashruuc tabcan yusaacidu fi alusra alfaqiira mashruucan afurinta ah waxa uu kaalmo u yahay qoysaska masaakiinta iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba joogitaanka Soomaaliya ee Sacuudiga maanta un kuma koobna ee waxa ay nala joogeen ilaa marxaladihii dagaalka ee laga soo gudbay iyo dib u dhiskii dowladnimada iaadat binaa addawla assoomaaliya raashinkan gaaraya 900 ayaa ka yimid boqortooyada Sacuudi Arabiya waxaana soo walba sidan loo soo gaarsiiyaa Soomaaliya raashin afurin loogu talagalay oo ka yimaada boqortooyada Sacuudi Arabiya aad aad u mahadsan tahay Shaasha haddii aan dib ugu laabano galmudug gaar ahaana degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud maamulka degmada ayaa la hadlay boqolaal ruux oo shacab ah oo isugu soo baxay gudaha degmadaasi kuwaasi oo roobdoon isugu soo baxay xilli halkaas ka jiraan xaalad dhibaato waxaana uu sheegay maamulka degmada Cadaado inay soo bateen waxyaabaha maandooriyaha ah ee la soo gelinayo gudaha degmadaasi dhammaana waxa uu ku eedeeyay in dhalinyarada dhigata iskuulaadka iyo kuwa dugsiyada quraanka inay qayb ka yihiin dadka maandooriyaha soo geliya gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud maamulka waxa uu dhanka kale sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo dadka maandooriyaha soo geliya gaar ahaan qamriga gudaha degmada oo dhibaatooyin badan uu ku sheegay inay u geysan karto dhaqaalihii degmada iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka warbaahinta ayuu la hadlay
إن شاء الله وسيدا سيان سكوغناي برامج كهذا ذلك الدبي وخمر هذا يتاموج يحشيشك تذكر اللي بعد تذكر كوه يعني واحد أقوم بدن تذكر دائرة أما إسكولات كليكتا أما الدكسيدا كليكتا أيا أقوم بدن رج يضمر برامج كاسفين وكوه يا وعربنا مركا إن لقد دكتورنا أنا كمان والله واحد عن كذا بكرنا وكذا وانا إن شيء هذا كل جرنا قف كاستوضتك كم يدين عنق يسكايل على شو معلم قلب إنه إسكول كايل على شو الدكسيدا لقايل على شو وقدومي أحد دك ماذا عدادو عبد الله عبد الرحمن حسين طوطوله ومامولك دك ماذا عدادو مركن جبلان هديا إنه إجنا مدحوينك حجان ككوباد الدولة جبلات كاس جبلان أهنا كسمها مدحوينها محمود سيد آدم يا مجلدك اسمعي وحوك غيب جلي كل اللوجه اللي وذا شقين تقبل شدة يصدق كلا عيدا كحوق الضلك الصوماليات سراكيش عيدا كحوق الضلك أيا كغيب جلي كل كاسي وحنا سيدا سيو كلا لجوسو بنديجي وحياوها لجق بنكره أمني قد يجنا الدولة جبلات كاس جبلان وحاو مدحوينو صوب بنديجي سيدا وجوه ليهين إن كش قيان أما قد يجنا الدولة جبلات كاس كل كواح سيدو كلا غيب كها أو كغيب جلي عيدا ماذا مدوق أفريقيا أما صوم إهل كاس كوسكان جبلان وحلا ذا هنا دام أمني أو كلا سريو هبرسويت كيس أنا قلها أمني قد يقول جبلات كجبلان oo ka kooban 9 xubnood oo isugu jira madaxtooyada wasaarada 4 taliyaasha ciidamada iyo la taliyaasha xafiiska madaxweynaha ee golahaas oo bishiba mar shir qabto bil walba maalinta isniinta ugu horeysa shirkaas oo ka soo qayb galaan xoogaga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubaland ka howlgalo ee ciidamada Amsoom oo saddex sektor ay Jubaland ka howlgalaan waa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Jubaland ahna ku simaha madaxweynaha dowladaha Uganda iyo sidoo kale Masar ayaa heshiis kala saxiixday kaasi oo ah heshiis nabadeed xilli ay xiisad ka dhaxloolsan tahay dowladaha Ethiopia iyo Masar taasi oo ku aadan arrimaha wabiga Nil oo uu sheegay ama ay sheegtay dowladda Ethiopia in biyo xireen ay ka sameyn doonto Uganda ama Masar ayaa lagu soo warramay in arintan ay oga gol leedahay in saaxiibo dhow ay ka agdhigato dowladaha hadda dariska la ah Ethiopia sida Kenya Tanzania iyo kuwa kale oo dhowr ah ciyaaraha hadii aynu eegnaa Man City ayaa gurigeeda lagu garaacay oo 2 gool iyo 1 gool waxa ku garaacday kooxda kubada cagta ee Leeds United waxana Leeds labadaas goolood u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dallas oo isaga daqiiqadii 42 iyo 91 kala dhaliyay halka Cityna ay goolkeeda koobaad dhashay daqiiqadii 76 Liverpool iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaraya kooxda kubada cagta ee Aston Villa ciyaaraha kale ee jira waxaa kamid ah Chelsea oo la ciyaari doonto kooxda kubada cagta ee Crystal Palace Barcelona Real Madrid ay la ciyaari doonta waana ciyaar weyn oo ka dhici doonta horyaalka La Liga gudaha intaas ay jecel yihiin ku hakiyo barnaamijka dunida aniga Umar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinay dhanka kaamirada waa saaxiibkii Yusuf Abubakar Ibrahim inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana nabadgelyo